agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Ceergaba Maxamed Xuseen Farjan oo isbitaalka guud ee magaalada Ceergaba kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay xaaladda xumada ka jirta Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag isagoo sheegay agaasimuhu in xumadaasi ay hadda gobolka soo gaadhay run ahaan xanuunkaas xumada wata waa xanuun ka jira gabi ahaanba jamhuuriyadda Soomaaliland gobolkeena Sanaagna way jiraan xaalado bogtooyina oo soo gaadhay waxayna isugu jiraan xaalado aan la xaqiijin inay symptomskii ama calaamadihii xanuunka xumada watay uu lahaa leh iyo kuwo la arkayba markaa cusbitaal ahaan anagu maadaama nahay regional referral hospital isbitaalka guud ee degmada Ceergaba guud ahaan gobolka Sanaag way jiraan xaalado bogtooyina oo nambar badan ah oo la soo gaadhay iminka bishan oo kale 29 bukto ama cases oo xaalad xumad leh baa la soo gaadhay laakiin dadkaasi inay xumadii wadan ka jirtay tahay iyo inay xumad kale tahay xaqiijintooda weli rasmi looma samaynin way jiraan dad aanu clinically ama markashee baadho loo diray la aqoonsaday inay yihiin xumada wadanka ka jirta oo xinjirahoodu uu hooseeyo hay-adda unugyada cadaadiyada dhiigga uu aad u hooseeya xaalado noocaas ah laakiin kiisaska caynkaas ahi way koobnaayeen waa 2 bukaan ama 3 baan filayaa oo travel history leh oo ka yimid hay-adda gobollada Galbeedka marka xumadu waa xanuun jira oo gaar ahaan la jooga ama yimid gobolka Sanaag intaan imika warbixin ka hayna wayna jiraan goobaha kale caafimaadka dad badan oo ama ha noqdeen farmasiyada kliniciska cusbitaalada kale ee degmada dad badan oo iyaguna xaaladan oo kale qaarkoodna u jiifaan qaarkoodna ay bukaan booqasho ahaan ugu yimaadaan marka xanuunkan waxa loo badinayaa inuu yahay baahda xanuunada ay keenaan virusku ay keenaan marka inta badan ilaa iminka lama xaqiijin inuu hab kale ku gudbayo ama mode of transmission kiisu inuu yahay in hawada lagu kala qaadayo in maxay wax la share gareeyo lagu kala qaadayo in biyaha iyo cabitaanadii waxaa la isaga dambeeyo lagu kala qaadayo weli taa lama xaqiijin laakiin sida keliya iminka la xaqiijiyey waa in nooc kale cala ka mid ah ay gudbinayso waxyaabaha lagu garan karo qofka isku arkay waxaa ka mid ah ee ugu horeeya waa fever ama xumad xumadaasoo xumadihii caadiga ah qofka qaban jiray aad uga awood badan sidoo kale qofku mararka qaar wuxuu dareemayaa yalaalugo fara badan matag mararka qaar wuu raacayaa loss of appetite qofka cuntada hamadii waxay ahayd ka lunto muruqi xanuun zaa'id ah oo qofku aad u dareemayo laalaabatooyinka joint pain meelaha cirqaha oo dhan xanuun aad u daran weliba lower back pain ama dhabarka qaybta hoose xanuun aad u sii daran ka dareemayo waxaa kaloo ka mid ah mararka qaar in bogtooyinka qaarkood isku arkayaan in sanka uu dhiig ka imanayo waa xaalada laakiin kooban waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu qofkaasi ka hawlgalo xaaladiisa caafimaad sidii uu heli lahaa daryeel caafimaad oo qodobka ugu muhiimsan oo tago xarumaha caafimaadka si uu u helo dawo caafimaad oo ku habboon waayo dawooyinka badanka painkillers ee xumad jabiyeyaasha badigoodu kuma habboonayn xaaladahan lagula tacaalo nooc ka mid ah ayuunbaa ku habboon oo ah paracetamolka waxaa jirta dad aad iyo aad ugu nugul waxaa ka mid ah hooyooyinka xaamilada ah caruurta yaryar iyo dadka da'da waaweyn intaba way xanuunkan way kusii nugul yihiin weliba hooyooyinka xaamilada waxaa laga yaabaa hadday waqtiga xaamilada ahayd isugu beegmaan in dhiig bax degdeg uu iman karo cabdiraxmaan maxamed xidig bulsho tv ceergaba salaam adeerkiin salaam calaykum waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato واو اسبوعك شوف يا عايز احيى ما تكاش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها
كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقراب داضا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعاقها ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعاق ديريسو آن وح خدمة أهل لقا قادي دهب شيل هول فوضي ديهاجة مالية ديت.